madaxweynaha Soomaaliland ayaa qaabilay madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Mr. Olusegun Obasanjo oo iminka ah gudoomiyaha hay'adda Brown Trust Foundation oo booqasho ku yimid Soomaaliland. Safarka madaxweynihii hore ee dalka Nigeria oo ah midan hore loo shaacin ayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ugu horreyn waxa uga mahadnaqay booqashada uu ku yimid Soomaaliland, waxaana warbixin guud ka siiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waqtigan halka ay marayso. Waxaan madaxweynuhu u sheegay in Soomaaliland xasuusan tahay guddidii xaqiiqda raadiska ahayd ee Midowga Afrika oo u soo diray 2005 si ay uga sameeyaan warbixino la xidhiidha qadiyadda madax bannaanida Soomaaliland. Kulanka uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la qaatay madaxweynihii hore ee dalka Nigeria waxaa ku ehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha UCD Faisal Cali Waraabe, wasiirada arrimaha gudaha iyo howlaha guud, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, wakiilka Soomaaliland u qaabilsan Midowga Afrika, maayirka caasimadda Hargeysa iyo gaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliland, oo Cabdisalaan Axmed Cabdi Jirmani, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.